madax dhaqameedka wax garadkii uqaasha haldoorka gobolka Sanaago kulan ballaareen maanta ku yeeshay gudaha magaalada Ceyrigaabo ayaa waxay ugu horeyn bahanbaliyay iyo bogaadin u direen wasiirka cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Boos Mire Maxamed oo kamid ahaa golihii wasiirada ay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi soo magacaabay toddobaadkii la soo dhaafay dhamaadkiisi waxayna sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi uga mahadceliyeen madax dhaqameedkani sida uu gobolka ugu dooray wasiir Boos Mire oo ah nin dadka gobolka iyo guud ahaan Soomaaliland isku wadi kara iyagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa aanu halkan isugu nimi beertan inaanu hambalyayno wasiirka Yuusuf Mire Maxamed Nuux Boos oo loo yaqaano oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu magacaabay xilka wasiirnimo aad baanu u soo dhoweynaynaa waa la shaqaynaynaa waana ku faraxsannahay magacaabista la magacaabay wasiirka Boos Mire Maxamed Nuux oo ah wasiir Ceyrigaabo wasiir Sanaag waa wasiir ka tirsan garweyn oo mar hore laisgu odhan jiray dhulbahantaha Ceyrigaabo iyo Hadar Yoonista Bari baa la odhan jiray garweyn waa wasiir garweyn ninkaasi haddii 9 beelood loo magacaabi lahaa nin wasiira waa ninka ku habboonaa waxaanana hambalyo u diraynaa wasiirka uu magacaabay gobolka Sanaag Yuusuf Mire Maxamed jeer Yuusuf Mire Maxamed aad baan ugu nin ku habboon aqoonteeda leh oo kartideeda aan ku kalsoonahay waxaanu kaloo hambalyeynaynaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi waxaan maanta halkan isugu nimid xafladan inaan ku hambalyeyno madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi isla markaa waxaan si gaara ku tilmaamayaa beesha yaran Ceyrigaabo wasiirka uu Sanaag beel wasiirka uu magacaabay iyo wasiirada kale ee Sanaagba gaar ahaan Boos Mire Maxamed waanu soo dhoweynaynaa waa taageeraynaa waa la shaqeynaynaa wasiirka loo magacaabay Boos Maxamed Mire baanu ka hambalyeynaynaa waanu kalsoonahay sida uu sheegay caqalkiiga horeeya madaxweynahana waxaanu leenahay waa kugu hambalyeynaynaa waa ku taageeraynaa waa kula shaqeynaynaa waanu hambalyeynaynaa wasiirka waana soo dhoweynaynaa soo dhowo baanu leenahay waana la shaqeynaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaanu leenahay hambalyo soo dhowow wadna madaxweyne hambalyo uga direynaa Yuusuf Mire Maxamed oo Boos Mugadeer oo loo magacaabay maartay wasiir wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha waxaan leenahay hambalyo naadiyada ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo u xilay xubnaha aanu halka ka hambalyeynayno ee kala ah Boos Mire Maxamed Nuux Shukri Ismaaciil Bandare iyo Maxamed Kaalin Axmed iyo dhammaan golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu magacaabay madaxweynaha Boos waa nin gobolka iyo degmadaba u qalma xil magacaabista loo magacaabay mudane Muuse Biixi madaxweynaha waxaan leenahay waad asiibtay halkii la rabay maantu baad heshay gobolka iyo degmaduna waxay ku leeyihiin hambal Yuusuf Mire Maxamed oo magacaabay wasiir wasiirka loo magacaabay waa hambalyeynaa waa soo dhoweynaa waa ninkii reer Sanaag isku wadi lahaa gabigiisuba Mire Maxamed Nuux waxaanu hambalyeynaynaa madaxweynaha u gartay gobolka Ceyrigaabo ee uu u qalmo waxaana ka qaban karo waxaan halkan ka hambalyeynayaa gaar ahaan ka sii hambalyeynayaa wasiirka u dhashay Sanaag Boos Mire Maxamed Nuux oo aad aan ugu kalsoonahaydaan nahay reer Sanaag magaciisa la yiraahdo Yuusuf Mire Maxamed Nuux aad baan u hambalyeynaynaa haddaanu reer Sanaag nahay haddaanu reer Ceyrigaabo nahay waxa halkan isugu nimid hambalyada aanu hambalyeynayno wasiirka ciyaaraha Boos Mire aanu hambalyeynaynaa allaha ku guuleeyo waa ku hambalyeynaynaa wasiirka cusub ee noo magacaabay wasiirka ciyaaraha madaxweynaha magacaabayna waa hambalyeynaynaa dowladda dhammaan iyo wasiirada golaha wasiiradana waa hambalyeynaynaa Boos Mire Maxamed Nuux oo aanu ku kalsoonahay waa hambalyeynayno si wanaagsan oo sharaf leh Yuusuf Mire Maxamed Nuux ana Boos Mire Maxamed halkaa waxaanu leenahay hambalyo Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf Star TV magaalada Ceyrigaabo.